shir jaraa'id geeka magaalada Baydhabo uu suuq qabadi la taliyaha madawiinaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhinaga arimo bulshada mudane Cabdullaahi Maxamed Idris Leesto yaa weeba uu suuq ku hadlay xaaladda siyaasadeed ee ku jirta dalka uu soo hadal qaaday shirki madaxda dowlad goboleedyada iyo dowlada dhexe iyo kubeeldada magaalada Garoobe ee caasimada dowlada Puntland weeba madaxda qaranka dalku soo koobay Antio Firiam bulshada Soomaaliyeed waan iyo ku fikir rang ayo qaranka Soomaaliya sidii dalku u soo aan ku dhida doorasho London. Waxaan rabaa in Soomaaliya aan u sheego shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiinteeda dadkeeda. Waxa lagu dooday garow loo tagay oo lagu dooday waxay ahayd doorashooyinka qaybsashada khayraadka iyo waxyaabo sidaas ah. Tan ugu muhiimsan arrimaha doorashada ahayd. Doorashada sidee la soo doortaa? Labada kun iyo labaatanka ilaa labada kun labaatanka la kow iyo labaatanka qaabka la soo dooran lahaa qaar waxay ku doodayaan 4.5 qaar waxay ku doodayaan bartiita ayaan wax ku sameysanaynaa qaarna waxay ku doodayaan degmooyin baan wax ku kala qaadanaynaa dadka doonaya in ay wax ku qaybsadaan amase wax one man one vote wax la dhahayo oo la yiraahdo shakhsi doorashada shakhsi hal qof iyo hal shakhsi ay rabaan oo partiitooyinkan ay u sameysteen xisbiyaalba wax ku dooranayna ay leeyihiin horta waxaa la yiraahdaa talyaaniga wuxuu ku maamahaa ki corre sul buio cade nel buco ninkii meel gudcur ah habeen ah madow uu ku ordo wuxuu ku dhacayaa god taas waxaan u jeedaa Soomaaliya 30 sano ku dhawaad oo wax isaysato oo dhibaatadan ka taagan tahay wax kasta oo la sameeyay waa la heshiin waayay boqolaal oo shir baa lagu qabtay dalka gudihiisa iyo dibadiisa urada bulshada oo dhan dhamaana meesha soo tageen 3 sanadood ayaa waxa la falanqeynay si Soomaali dowlad aan ku gaarsina waxaana meesha ka soo baxay waxa la yiraahdo 4.5 bal habkan ilaa aan ka gaarno one man one vote aan ka gaarno habkan waxa uu ku qaybsan ay Soomaali ay isku raacday sidii ayaa liskur soo raacay Soomaali xamar lagu yimid lagu tagay dawladdiin ay ku najaxday nimba wuxuu yiri abaarlay kooyti ima koynaba tuma ilamaday galaan jilay ka seen dadka reer Koonfur Galbeed waxay leeyihiin qasatan wara aniga haddii wax kasta isku doorto lixdii iko xil dhibaan oo imbigaati laga keenayaan rabaa Kaltuma Mustafa Noor, Raadiyaha iyo Telefishanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.